daawadayaal hoblada waabari waxay idin soo bandhigayaan sidii aan hore idin ku sheegay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee dalkeena marka waxaan idin haynaa ciyaar laga ciyaaro gobolada waqooyi ee dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee Soomaaliya ciyaartan waxaa ciyaara wiilal iyo gabdho waxa Soomaalidu waagi hore waxay ku dagaalamay jireen geela iyo gabdhaha ay ahayd iyadoo taas aanu deen iyo dhaqankeena tixgeli raacayno ayay idin soo bandhigayaan hoblada waabari ciyaar lagu magacaabo Haybara ciyaartani waa ciyaar lagu dagaalamayo sida caadada Soomaalidu ahaan jirtay gabdhaha hoblada waabari qaybtoodii folklore dancing oo inoo soo madhiga ciyaartii Haybara daawasho wacan dhageysi wacan wadinka يا كريم انا